wasiirka amniga gudaha mudane maxamed axmed sheekh cali oo uu weheliyo talyaha ciidanka booliska soomaaliyeed sare ee gaas cabdi xasan maxamed xijaar iyo wafdi ka kooban saraakiil sarsare oo ka socda ciidanka booliska soomaaliyeed ayaa magaalada new delhi ee dalka hindiya kaga qayb galay meertada 90aad ee shirweynaha booliska adduunka interpol shirka oo ay ka soo qayb galayaan madax ka kala socota in ka badan 165 dal ayaa socon doona inta u dhexeysa 18 ilaa 21 bishan Oktoobar. Shirka inta oo socda ayaa looga hadli doonaa ka hortagga dembiyada xuduudaha isaga gudba daroogada iyo lacagaha sharci darada ah, kuwaasi oo dhammaan ka mid ah khataraha uu wajahayo guud ahaan amniga caalamka. Soomaaliya ayaa shirkan ku soo bandhigaysa khibradeeda baarista iyo ka hortagga falal dembiyadyada bulshada ka dhex dhaco iyo habka maaraynta sharci ee falalkaasi. dhinaca kale, shirkan ayaa muhiim u ah booliska Soomaaliyeed oo waxay heli doonaan macluumaadka caalamiga ee hay-adda Interpol habka dunida ay u maareyso dembiyada xasaasiga oo ay kiisaskooda booliska gacanta ku dhigaan. Bushra Bashiir Cabdi, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.